maxamaan ta halkaan isugu nimaadnay inaan idinla wadaagno warbixin todobaadlaha ee xurunta la socodka doorashooyinka oo xambaarsan dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabkay u socdaan. Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee magaalooyinka loo qoontay inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo ay wadaan AMISOM iyo dowladaha federaalka, si looga saaro shaki badan oo ay qabaan dad musharaxiin ah oo ku aadan ammaanka deegaanadaas sida Baraawe iyo Beledweyne oo hadda howlgalladaas lagu xaqiijinayo ammaankooda ay socdaan. Aadaan u bogaadinaynaa tallaabadaas la qaaday oo ku aadan xaqiijinta doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelin u muujinaysaa dowlad goboleedka Puntland oo la rajeynayo inay ka bilowdaan doorashooyinka dowladaha hoose shaylaatanka bisha October, kuwaasoo ku dhici doono doorashooyin qof iyo cod ah. Hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose waxa ay aas-aas u yihiin nidaamka dowladnimada, waana halka ay ka dhiman dowladnimada Soomaaliya oo ah mid ka dhisan heekalka kore. Sidaas darteed, tallaabadan ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland waa mid mudan in la dhiirigeliyo laguna daydo. Bulshada rayidka waxa ay weli ka qabtaa natiijo la-aanta dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda dalka, kaasoo u muuqda mid sii kala fogeynayo madaxda, iyadoo waqtigan loo baahan yahay inay wada shaqeyn ka yeeshaan sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameeyaan khilaafkooda, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug inay soo dhammaystiraan xubnihii ka dhiman aqalka sare oo maanta muhiim u ah in lasoo gabagabeeyo. Ma muuqato sabab dib u sii dhigi karta doorashooyinka xubnaha siito aqalka sare ee ka dhiman Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa madaxda dowlad goboleedyada ku dhiirigelinaynaa inay soo dhammaystiraan doorashooyinka aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan. Bulshada rayidka waxa ay laga maarmaan u aragtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir isugu yimaadaan madaxda golaha wada tashiga qaran si heshiis looga gaaro jadwalka doorashooyinka golaha shacabka, guddoomiyaasha labada golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha oo maanta muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qaabka ay doorashada u dhici doonto iyo sida ay ugu go'an tahay golaha wada tashiga qaran dhammaystirka doorashooyinka dalka ka bilaabay. Ugu dambeyntii, anigu ka faa'iideysanayna arrintan, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynaysaa go'aankii maxkamadda adduunka ay ku gaartay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo sidii aan filaynay uusan ahayn, haddana waa wax la aqbali karo mar haddii aan maxkamadda go'aanka kama dambeys ah ay ku gaartay. Muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu shaki badan geliyey xiriirka labada dal oo dano badan ka dhexeeyaan. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay xaqiijiso sidii loo hirgelin lahaa go'aankii maxkamadda adduunka iyadoo laga fikirayo xiriirka labada dal laysna ixtiraamayo.